ورحمة الله وبركاته وادي السلام يا قبهان تيمبا صحابة ولها يهال كان يدعو ليا ملو البوجو تان يسيبو البعوتك يمدينسو قارا يبا وادي السلام يا وحدون يعاو ان عن كهد له ومليبا عن سكود دايو وحي عن كهد يو حوقي معلومات ان عن كسو قد بيو سفر كي ومانتا بحي رزيلو زاريها الدالك مدانة روبلة oo markaasii ku aaday dalkaasi Imaaraadka Carabta muxuu safarkaasi daaran yahay maxaa ku hoos jira maxaa laga fili karaa yarimaha iyo dhan ayaan ka hadli doonaa insha Allah ta'ala waxaan ka hadli doonaa arrimo kale ayaguna la xiriira mahdi iyo tuhun ay dadku ka qabaan maxaa ka jira waxaan kala ku dayi doonaa dani iyo safarka uu ku jiro dalkaasi Kenya iyo safarkan raad wadaaraha xiriirka ka dhexeeya ayadana waan ka hadli doonaa intaa uu qaabilsan yahay marka maanta live-ka soo dhawaada yaad sii qaybin kartaa sii qaybiya intaa kadib safarkan uu ra-iisul wasaaruhu baxay maalintii maanta ahayd wuxuu ahaa safar aynu sii ogeyn 12-kii bishii January ilaa 15-kii intii u dhexeysay ayaa runtii la ogaaday oo xogtaasi ay timaada wuxuu ahaa markaa safar la sii ogaa oo runtii waxa ku xeerana dadka xogogaalka ah ay ka sii wardoonayeen loo sii kurgalayay laga warqabay iyo waxa ku xeerana dhan safar nooca ay ahaa ma uusan ahayn runtii safar iska soo booday waa laga warqabin runtii ma uusan ahayn safarkan marka maadaama uu sidaa yahay maxaa ku hoos jira safarkan oo muhiim ah oo inaynu ogaano maanta ay muhiim tahay ayaan ku horumarinayaa kow qodobka ugu horeeya safarkan waxay Imaaraadka Carabta ay doonayaan inay hoblo weydiiyaan inuu soo saaray xildhibaanadii ay ku amreen ama ay u sheegeen inuu soo saaro oo khaasatan xildhibaanada gobollada waqooyi oo ay ku sheegeen inuu ka soo saaro runtii xildhibaano markaasi u kaanbeen gareeyeen musharaxii ugu ay wataan arrinta waa arrimaha ugu horeeya oo ninkaasi ay maanta dowladdaasi weydiin doonto ayna kula xisaabtami doonto sidii nin ayaga u shaqeeya ayay u xisaabtoonayaan waxay kale oo Imaaraadka Carabtu ay ninkaasi maanta ka dhageysan doonaan aragtidiisa ku aadan doorashada socota musharaxa uu ay isleeyihiin taageera waa Imaaraadka Carabta ah iyo doorashada socota sida uu u arkana arrin badan bay ka weydiin doonaan waxay kale oo ka wada hadli doonaan oo la helay oo xog ah 10 milyan oo la damcay in qasnadii dalka ama dowladda laga bixiyo oo aydan laga bixin waayey arrimaha hortaagan iyo arrimaha lamidka ana way ka wada hadli doonaan waxay lacagtaasi Imaaraadka ay horay u sheegeen inay qayb ka siin doonaan Roble haddii marka la waayey dabcan wuxuu weydiisan doonaa bedelkeedii sidaan isleahay finally safarka asna ku jira oo arrinta ugu dambeysa ah oo nimanka ka wada hadli doonaan ayaa waxay tahay waa in runtii dani iyo Roble iyo Imaaraadku ay wadaan qorshe ayaga marka uu isku aadan oo ay doonayaan markaasi inay filada dalka ay gacanta ayagu ugu dhigaan waxay Imaaraadku muddo ka hor ay u soo bandhigeen Roble iyo Dani inay isku noqdaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iska kaashadaan sida ay markaa doorashada ugu guuleysan lahaayeen qorshahaasna runtii way ka wada hadli doonaan marka haddii aan si kale u dhigo safarkani waa safar dowladdaasi ay Roble ay doonayso marka in danahooda shakhsiga ah iyo wixii uu ka qabtay shaqadii ay u dirsadeen la xisaabtan ayaga marka uu gaas ah ayay kala hadli doonaan Roble maalmaha soo socda berri iyo maanta iyo haddii Ilaahay yahay hadaba marka faragelintan ay Imaaraadka Carabta ay soo saartay oo maalmahan dambe runtii sida dardar kale u socda oo ay dalka Soomaaliya ku haysa maxaa loo fasiri karaa maxaa keenay waa maxay fasiraada runtii laga bixin karo siyaasiga haddii si dhab loo fiiriyo arrimaha meesha yaalla runtii markii aad fiiriso waa laba qorshe ayaa loo fasiri karaa ama uu yahayba dardarkan Imaaraadku ay wadaan waa laba arrimood kow midda ugu horreysa waxaa weeye inay madaxweynaha dalka ka xanaajiyaan isla markaasna uu qaado tallaabo runtii adag taasoo keeni karta marka in doorashada joojiyo Imaaraadka iyo Kenya waxay og yihiin oo ay fahamsan yihiin xogogaalna ay u yihiin in doorashada socota ee Soomaaliya aysan ahayn doorasho iyaga dhankooda u socota oo dana iyo masaalix ay leeyihiin ka turjumaysa inaysan ahayn og yihiin
way doonayaan wayna jecel yihiin marka in doorashada runtii la hakiyo loona helo excuse weyn oo markaa doorasho loo joojin karo. Marka arrintani qodobka ugu horeeya marka waxa weeye waa inay abuuraan runtii problemka noocaya isla markaasna madaxweynuhu uu ka falceliyo hadalladooda iyo faragelinta ay wadaan kadib marka ay doorashada istaagto madaxweynahana markaa dusha laga saaro in doorashadu uu istaajiyo asaguna mas-uul ka yahay. Qodobka haddii la waayo second optionka ee ka muuqda ama loo fasiri karo waxa ay nimanka wadaan ayaa wuxuu yahay inay markaasi ay iska tawagalaan musharax ay taageeraan yiraahdaan markaa wixii dhaqaale ku bixin karaan ay ku bixiyaan isla markaasna yiraahdaan marka haddii ay tan u shaqeyn weyday bal tartanka aanu ka qayb galno wixii dhaqaale aan ku bixin karno sidaynu xildhibaano u keeni karno sida aynu doorashada saameyn ugu yeelan karno dhankaasna waa balaan kale oo asaguna socda inkastuusan ahayn balaan xoog badan oo runtii productive inkastuusan ahayn. Labada marka arrimood runtii waa laba arrimood oo runtii muuqata madaxweynuhu waxyaalaha ugu badan uga aamusan yahay arrimahan ayaa waxay yihiin inuu fahamsan yahay arrintan sirdoonka dalka mise runtii waa sirdoon ay gaarayso meel fog aragtidooda iyo xogtooda iyo saameynta ay dhaqdhaqaaqyada imaaraadka ku leeyihiin dalka meel fog bay gaaraysaa way ka warqabaan wayna ogyihiin inaysan wax weyno saameyna waxa rooble afka uu ka sheegayo go-aamada waraaqaha uu soo saarayo safaradooda in waxaasi aysan waxyaalo badan ka bedeli karinin sida uu dalka u socdo amniga dalka arrimaha doorashada iyo inay u sahasho ay nimanka ay la wareegaan waxa loo yaqaano hoggaanka dalka waxaayo dhan way ka dharagsan yihiin waana arrimaha keenaya inaysan wax weyno falcelina aysan ka samaynin. Haddii marka ay sidaa ay tahay oo aysan labada arrimood aysan midna samayn karinin oo la ogyahay in tusaale oo kale doorashadan ay saameyn badan ku yeelan karinin waxa ay hooblo u sheegayaanna aysan wax badan ka shaqayn karinin waa maxay marka waxyaalaha la fili karo oo nagsti ah oo arrimahan ku hoos jira waa maxay? Waxaa kaloo jira oo hadda ka hor aan mar idiin sheegay aan u malaynayo inay ugu yaraan 6 bilood ilaa 7 bilood ka hor bay ahayd oo layiri waxaa jira koox qarsoon oo markaasi connection uu ka dhexeeyo laakiin xilligan idiin sheegayay connectionkii ka dhexeeyey connection yar oo aan aada u muuqan buu ahaa waxayna ahaayeen Dani iyo Cabdi Madoobe iyo Siciid Dani iyo Roble iyo ninka la yiraahdo ninkii galabdu madaxweynaha ka ahaan jiray ii sheega Cabdikir Xuseen Guleed raggaasi waxbaa ka dhexeeya xayndaab bay ku jiraan waana nimanka ayagu markaasi ay isku hayaan dowladahan shisheeyaha nimanka ay isku hayaan oo la isticmaalayo oo runtii inay tartamaan doonayaa oo kooxda ragga weyn inta kaleetana labanoo kale goolo isugu xirayin waa Kheyre iyo ninka loo yaqaano iyo Sharif wax ka soo haray wax badan nafamaya nimanka marka kooxda isku xiran ayagu markaa laga yaabo haddii ay koox soo baxdo inay kooxda kale ay u codayaan ama ay hoolka markii la gaaro ay tashadaan danahooda iyo masaalixeeda isku dhaca ma socdaan nimanka dowladaha gadaal ka soo riixayana isku mabaadii iyo isku aragti ma aha laakiin waxaa hadda laga shaqeynayaa in aragtida la mideeyo. Siciid Dani wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya labadii maalmood oo lasoo dhaafay uu ku sugnaa wuxuuna doonayaa in Siciid Dani uu markaasi Kenya ka dhaadhiciyo inay kuraasta Kismaayo taalla xumidoo gacanta ku hayo hore loogu diiday oo lagii sheegay arrintaasna mar hore la ogaaday in markaasi lagu kabo waxay ogaaladu hadda ay leeyihiin haddii Axmed Madoobe kuraasta u hayaan Siciid Dani lagu kabinin Siciid Dani musharax ma noqon karo haddii uu waayo waxaa suurtagal aragtiisa bedelo ayaa lahayn imaaraadka iyo kenyankuna isma doonayaan su aragtina maya waayo aragtida waxyaalaha ugu badan oo imaaraadka iyo kenya ku dhex jira oo tuunka ah ayaa waxay tahay dowladda khadar ba ku dhex jirta dowladda kenya waxay aad close friend la ah dowladda khadar imaaraadku way ka shakiyaan wayna ka caaraan meelaha ay ka arkaan inay khadar hortu la jirto kenya shidaalka ay leedahay iyo resourceka ku jira badda ayadu ay qaybta u leedahay ayay ku tartameen labadan dowladood nimankan khadar ayaa ku guuleystay soo marka tuhun bay ka qabaan inay lugta kula jiraan meesha qadarna farmaajo iyo dowladda dhexe ayay uga shakisan yihiin imaaraadku marka sida caadiga ah kenyaanka ma aamini karaan kastoo xiriirkoodu uusan xumayn haddana niman ay siyaasadda isku biirsan karaan maaha damaca Siciid Dani marka ku dhex jiraa laba dowladood way adag tahay markaa inay isku nac u socdaan
ayuu ku dhex jiraa. Soo marka waxaad marka laga shaqeynayo waxa weeye uu Saciid dali doonayo inuu nimankaa arrintaasi kala hadlo kabacdi Imaaraadku aado markii uu roobla ka soo tagayo isagoo Imaaraadka tagi doona. Imaaraadku marka iyaguna qofka keliya oo ay doonayaan inay sharaxaan ay aaminayaan Imaaraadkuna waa Saciid dali. Waayo Saciid dali ganacsiga kala dhexeeya Imaaraadka musharax kale oo Soomaaliya uu kala dhexeeya ma jiraan. waxa kala dhexeeya ugu waaweyn waa laba arrimood, mid waa mid xagga ciidanka, midna waa xagga dhaqaalaha. waxay axmed ninka loo yaqaano dani iyo Imaaraadku ay ku midaysan yihiin oo ay shirkad ku yihiin waa boobka dekadda boosaaso iyo wax kasoo gala in dadkaasi laboobo shirkad bay ku yihiin, dhaqaalaha laga soo bixiyana qayb waxay ku yihiin, wax loo yaqaano sher bay ku yihiin. waxay kaloo sher ku yihiin ciidamo fallaaga ah oo Puntland jooga oo nimanka Imaaraadka ay tababareen oo ay gacanta ku hayaan nimankaasi Imaaraadkana shirkad ayay ku yihiin oo meeshii ay doonaan bay ku weeraraan waana ciidankii BSF lagu weeraray. waxaa jira xogo cusub oo soo baxayay dhawaamo oo sheegaya in habeenkii Saciid dali uu qaatay nabadda kabacdina uu weeraray ciidamadii BSF in amarkaas isaga ka imaano uu Imaaraadka ka yimaaday oo la yidhi weerar, laakiin Saciid dali uusan waxba ka ogeyn. markaysa soo markii si kaa loo dhigo Saciid dali wuxuu u yahay shaqaale toosa nimankaas u yahay ganacsi baa kala dhexeeya ciidanka ciidan ahaan u haystaan nimankaas askar si caadi u haystaan marka dhinaca kale loo dhigo. marka waxaa hadda marka la isku keeni la'yahay marka oo ay doonayaan inay isku keenaan kana shaqeeyaan waa in marka Saciid dali iyo Axmed Madoobe iyo nimankan iyo Roobla in la mideeyo. waxaa ku dhex jira arrimo waaweyn oo dowladahaasi gadaasha ka taagan oo ayaguba aysan ahayn dowlado israba ayaa ku gelaamay. markaysan finally marka waxa weeye haddii aad taas dhaba loo fiiriyo wax ma ka shaqeyn karaa ilaahay baa garanaya wax ka shaqeynaya. laakiin aragtideyda markii aan runtii meelo badan aan fiiriyey waxa meeshaan yaalla wax isku dhac u bixi kara maaha. waxayna kulligood ay noqon doonaan kooxo yar yara oo aan saamayn dhaba ku lahayn arrimaha siyaasadda ee dalka iyo waxa ka socda Soomaaliya. wax weyna siyaasadda wax saamayn kuma yeelan karaan. Imaaraadku waxa uu wato wax weyn ma bedelaan, waxa kayaanka ay wataana wax weyn ma bedelaan. taa waa halka. waxa kaloo jira dowladda Khadar ayduna waxay sanadkan diiday inay gebi ahaanba wax sabooda siiso musharax Soomaaliya. arrintaa finally wiigaana lasoo confirm gareeyay. waxa uu ugu xamilayay in dowladda Soomaaliya ay farmaajo ay la leeyihiin calaaqaad oo lacag ku bixinaya, laakiin arrinta xaqiiqa maya. ma garanayo marka madaxweynaha kampaynkiisa dhaqaalihiisa arrintaasi waxba kama sheegayo waxoogana karan ahayo. laakiin waxaan leeyahay waxa weeye dhowr shaqsi baa isku dayday inay meeshaasi tagaan oo lacag ka soo qaataan, laakiin waxay dowladdaasi ay banaanka ka istaagtay sanadkan inay ama madaxweynaha ama nin kaloo musharaxa ay wax dhaqaalaha ku bixiso. waayo qalabka xoogaa waxaad moodaa inay ka ismaadsan tahay Imaaraadka, way aragtay cayaar lacag uu bixiyay inaysan meeshaan kasoo soconin. waxay go'aansatay marka duu farmaajo soo baxaan awal xiriirkii nama xumayn la macaamila, laakiin dadkan kale ee yacyacaya waxba dhaqaalaha ku bixinaya banaanka ay ka istaageen. waxaa jirta kooxay sameeyeen oo laga qoray warbixino laga qoray nin ay sameeyeen oo intelligence-igood u shaqeeya oo markaasi analyze gareynayay cidda ay sanadkaani ay maxaa la yiraahdaa investment ku sameyn karaan Qatar kabacdi u soo baxayse cidna ku sameyn karaan faraha kala baxaan. taasna waa halkaas. Imaaraadka waa 50-50 dhaqaalaha ay bixin karaan ma badna, taageeraha ay Saciid dali siin karaanna mid weyn ma aha, ayaguna way og yihiin laakiin way ku qasban yihiin inay dani raacaan. hadduu sharaxayo yaa ilaa ilaa waa saraxayaa kamay hari karaan, waayo ganacsi baa kala dhexeeya ciddidan arrimaha boosaaso iyo arrimaha ciidamada iyo saameynta ay Puntland ku leeyihiin bay weynayaan. marka waxay u raacayaan waxa weye damciisay u raacayaan, laakiin aragtida dhabta ay ka qabaan maaha aragti weyn. taa waa halka. marka soo laabashada Roble u meesha ku soo laabto sida aynu ku barnay, Roble waa nin mar walba uu dalka dibaddiisa u aado la yimaada qalqal iyo waxyaala fara badan. ma malaynayo wax dabo Roble u harayo qalqalo weyn oo uu soo kordhin karo oo isqabsi keeni kara inay jiraan. waxa wixii uu oran karayay farmaajo ama uu ka caroonaya ama uu ka xanaaqaya ama waad samayn kartaa Roble ugu dambeeya. wuxuu dib u soo furay Roble dhammaan liisaskii dhacay 5 sano ee soo dhaafanay maalmo dib u fara, gebi ahaantoodna way dhammaadeen. wax dabo hadda harima u malayn inay jiraan. qalbi dhagax baa arrintiisa la furay, iska daacadaha taqaaneen 10 milyan baa la furay, arrintii gabadha Iran Tahliil baa la furay, nisaa la weeraray, ciidamadii baa la kala qaybiyey, waraaqo ah waxba ka jirin baa ayaa hor loo soo saaray. airborka la yidhaha lagu wareejiyo, dekadii baa la yidhaha la keeno, gobolkii Banaadir baa la sameeyey. wax walba Roble waa sameeyey. Roble marka hadda ma garanayo inuu asagu wax isku shubi doono
لكن wax kale oo harayo siyaasi ah oo u sameyn karo oo hadda keenin kara isqabsi cusub u maleeynaayo inay jiraan wax kasta uu sameeyana waxaan isleeyahay runtii cid ka falcelin doonta ma jiri doonto marka roble waxa uu raadsaday markii la celceliyo oo dhaqaale yar 10 milyan waaye maxaa la isiin karaa waxa uu roble iyo in warbixin laga dhageysto maadaama uu agent u yahay dowladda shaqeeyay intaas uu roble uu safarkiisa daaranayo arrinta mahdi ayaa rabaa inaan ku soo koobo finally waxaa jiray su'aalo aad u soo laabanayay oo runtii arkay maalmihii soo dhaafay oo la leeyahay mahdi miyuu ka baxay kooxdii dowladda iyo nabad iyo nolol iyo arrimaha dadkeenu way iska jecel yihiin wax walba laga jawaabo ha ma laga jawaabo maxaa looga aamusan yahay ma waraaq la soo saaro ma xilka laga qaado maxay dowladdu dadkeenu waxaa moodaa waxay energy badan u hayaan in wax walba oo dhaca laga jawaabo laakiin mararka qaarkood masaalixda iyo istaraatiijiyadda siyaasadda kuma jirto wax walba laga jawaabo jawaabtu haddaad ogtahay inaysa waxba soo kordhinaynin ila jawaab macna ma samaynayso jawaabtu haddaad ogtahay inaad sii hayso inaad jawaabto wax macna ma samaynayso mahdi waa nin masuula shaqo badan dalka u haya waxa uu laba dhinac ka hayaa laba shaqo waaweyn mid waa mido doorashada qayb buu ka yahay sida maamul goboleedyadii ayuu kuraas dhan runtii uu hormuud u yahay oo laga sugayaa inuu markaasi hormuud ka noqdo soo saaro ergadii kala shaqeeyo isku aadiyo wasaarihii kala shaqeeyo guddiyadii kala shaqeeyo shaqaalkaagu ka hayaa dhanka kale wasaare ku-xigeenkii waa arkaysaa marka ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ahaa sida uu shaqadiisii uu dayriyey sida uu isaga wareegayo si marba meel oga dhacayo waxyaalaha badan oo mahdi uu qabanayo waxaan isleeyahay marka waa shaqooyinkii ra-iisul wasaaraha maadaama uu shaqadiisii galay boqolkii boqol waxaan idiin sheegayaa oo aanan wax ii sheeg sharaxaad aana ka bixinaynin oo laakiin aan idiin sheegayo intii fahmaysa ha faanta intaan fahmayninna loo sheegi mahayo mahdi kama bixin garabka dowladda boqolkii boqol wuxuu ku jiraa garabkiisii shaqadii dalka iyo shaqadii doorashada meel fiican bay maraysaa wax xumaa dhankiisa kama jiraan wax tuhuno siyaasi oo dhankiisa jiraan ma jiraan shaqo fiican buu qabanaya khayr la siiyo in la taageerana uu mudan yahay taa intasan oga baxaya ma jexjeexayo waxyaalahaas ma gelayo inaan galama doonayo taa waa halkaas roble inuu qof walba u jawaabaa muhiim ma ah in marka uu mahad u jawaabo inuu haddana wasiirka isheeg hebel u jawaabo in wasiir hebel u jawaabo wax muhiim ah ma samaynayso waxaa roble ku filan oo inuu u jawaabo oo uu fiiriyo oo isha uu ku hayo ee shaqadiisa tahay oo dalka keenay oo madaxweynaha nimankan kale shaqooyinkoodi bay qabsanayaan mahad shaqadii loogu talagalay doorashada iyo shaqadii kale ayuu u baahan yahay shaqadiisu ma aha mahad inuu ka jawaabo waxa uu roble samaynayo inuu roble u caroodo ma aha inuu roble sida farmaajo go-aan ka qaatay inuu ka qaata maya si haddii la sameeyo shaqooyinka dowladda iyo wasaaraduhu ma shaqeynayaan markaysan roble hadduu waashay in laga daba waasho ama lagu daydo masaalix badan baa ku xiran muhiim ma ah marka wixii roble uu samaynayo madaxweynaha lagala xisaabtamayaa madaxweynaha ka jawaabaya wixii madaxweynaha ka jawaabi waayena wax important ay leeyihin maaha marka mahdi ciddii doonaysa marka inuu salaami waayo roble inuu markuu been ka sheego golaha wasiirada uu ka jawaabo ha fahmaan strategically arrin saxa maya loomana baxan shaqada loo diray shaqada uu ku aadan yahay iyo productionka uu soo saarayo xildhibaanada ayaa mahdi ku filan ciddii doonaysa inay fahanto intaasaan oga baxay arrinta mahdi intaasaan kusoo koobayaa wax weyn ma jiraan dani iyo roblana meeshay rabaan ha tagaan soo laabtaan doorashadii waa taalaaye ha yimaan doorashadii waxay hayaan hala yimaadaan imaaraadka u taga kenya u taga soo wareega lacag soo aruursada mucaawimo soo qaata imaada intaas bi sameeyay annagu waa daawanayna intaasaan kusoo koobayaa insha allahu tacaala dalka loo duceeyo intaynu mar laad kaga soo laaban macaynkeenkeeda sidaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu